hoggaankoogu sareeya xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxay magaalada Burco kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo xisbiga mucaaradka ee wadan ugu soo xiray 16 kooxood oo xisbiga u qabtay tartan ciyaareed. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay garoonka Burco Sports Center ee magaalada Burco. Barnaamijkan tartan ciyaareedka oo xisbiga wadan u qabtay dhalinyaradani ayaa ah barnaamijka la ciyaar wadan. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadan, waxaana yidhaahdeen 16 kooxood waxay ka soo socdeen 4 degmo ee magaalada Burco waa degmada Maxamed Cali, Faarax Omar, Sheikh Bashiir iyo Yelixle. Degmo kasta waxa ka socday 4 kooxood. Alxamdulillaah waxa isugu soo baxay labadan kooxood ee maanta isugu yimid koobkii waa kooxda Manhal ee ka socotay degmada Maxamed Cali iyo kooxda iyo hadii ay xukuumadii ama xisbigii kulmiye uu gabay inuu wareegiyo dhalinyarada dhexdhigo, anagu waxaan ku dhiirranay inaannu iyadoo aan bari iyo galbeed la kala lahayn inaan waxa lagu kala ciyaarayo inaannu koob dhexdhigno. Hadduu Allah ka dhigo halkaasaan ka sii wadaynaa. Dhalinyarada waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga wadani inuu isdhex gelin doono bulshada, inaannu qaban doono wareegyo kale degmooyinka sida degmooyinka oo kale, iyagana haddii Ilaahay ka dhigo anba la qaadaynaa inaan qabanno. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada kooxood, kooxda Nasteexo oo ku ciyaaraysay degmada Faarax Omar iyo kooxda Manhal oo ku ciyaaraysay Maxamed Cali. Labadiinaba dadaal baad samaysteen, ciyaar wanaag baad samaysteen. Aad iyo aad baan idinku mahadsantahay. Run ahaantii labadii kooxood ee isku soo haray ee ugu ciyaartay wanaagsan ayaa isku soo haray galabta oo ay finalkii tahay ay soo gabagabowday. Labadii kooxood waxaa ku guuleystay kooxdii ka socotay waaxda Faarax Omar ka socotay waaxdii kooxdii kale ee ka socotay Maxamed Calina waxay noqotay inay gasho lambarka labaad. Run ahaantii xisbiga wadani waxa weeye waa barbaariyaha soo koriyaha dhalinyarada Soomaaliland. Waxaan leenahay wixii ay awoodi kari weyday ama ay kari kari weyday wasaaraddii ciyaaraha iyo dhalinyaradu waxaa karay oo awood u yeeshay inuu qabto oo maanta halkan aad ka arkaysaan xisbiga wadani inuu ku guulaysto oo qabto dhalinyaradii reer Burco uu qabto wareeggii ay qaban kari weyday wasaaraddii dhammeed ee xukuumaddu ay igmatay. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda badisay iyo kooxda laga badiyeyba sida ciyaar wanaagga leh ee ay u soo ciyaareen 16 kooxood ee tartanka galay. 16 kooxood tartanka galay sidii ay u ciyaareen ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Halkan waxaa yaala laba koob iyo 16 biladood iyo 3 kubadood. waxaanu leenahay maaha intii ugu horreysay ee la keenayo ee markasta xisbiga wadani wuxuu la dhinac taagan yahay dhalinyarada dhiirigelin iyo juhdi. Xisbigu idin daraynayaa, xisbigu idin soo dhoweynayaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa insha allahu tacaala mustaqbal wanaagsan oo tahriibta iyo musuqmaasuqa iyo insha allahu tacaala mustaqbal ifaya oo sida qoraxda u ifaya ayaanu ilaahaydii ka rajaynaynaa. Geesta kale taxmana ka mid ah dhalinyaradii tartan ciyaareedkaasi loo qabtay xisbiga wadani uga mahad celiyo dhiirigelinta uu la garab taagan yahay, iyagoona tilmaamay inay hiil iyo hoba la garab istaagi doonaan. Dhalinyarada uu baryay xisbigu runtii wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hooba. Idinkana waxaa laydinka baahayo kolaba inaad xisbiga taageertaan oo cududiina u hurtaan, aragtaan halka manficiinu iyo masiirkiinuba uu ku jiro. Dhammaanteenna aynu wadani noqono wadan inaa ilgacalto iyo dhalinyarada ha la ogaadate. Maanta farxad iyo sharaf inuu ahaa inaan kooxdii ku guuleystay koobka. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxdii kale koobka nala ciyaarisay ee sida wanaagsan iyo sida qurux badan leh koobka nala ciyaartay. Waxaa mahad iyo sharaf in ah in xisbiga wadani markasta la garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Togdheer inuu hiil iyo hiil qaranba la galo xagga sportska dhanka sportska. Maantana waxaa la arkayaa in xisbiga wadani uu yahay xisbiga keliya dhab garab taagan dhalinyarada, una ah xisbiga haliyeega iyo qaranka la doonaya inay noqdaan wadani. Dhalinyaradan halkan ku ciyaarisay tartanka soo qabanqaabisay, waxaan leenahay waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa dhalinyarada xisbiga isu keenay ee ah xisbiga wadani. Gabagabadii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horreeyo musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi sidoo kale hogaamiyaha xisbiga oo halkaasi ka hadlayay ayaa yidhi wadani muxuu ka qabanayaa, muxuu idin qabanayaa wadani, dhalinyarada muxuu qabanayaa insha allahu tacaala. Mid waa mid guuda waxaanu kaga warrami doonaa isu taga waa dhalinyarada, isu taga dhalinyarada ee shirka soo socda ee laysugu yeedhayo gobollada dhan ama Burcaha lagu qabto ama meel kale lagu qabto, dhalinyarada oo dhan baa laysugu yeedhayaa, jaamacada oo dhan baa laysugu yeedhi doonaa. Taasu waa taladeeda sida talada dalka wax ugu yeelataan iyo barnaamijkii xisbiga oo dib u eegistiisa wixii tala lagu soo kordhiyey markaanu sii daynay wixii dadku tala ku soo kordhiyeen imanka insha allahu tacaala la soo bandhigi doono iyo wixii lagu daray. Garoomada ugu waaweyn Soomaaliland waxaa ka mid a garoonka Burco. Xaaladda ku sugan yihiin hadda waa la socotaan. Mashaariicda ugu horreysa ee xukuumadda wadani qaban doonto waxaa ka mid ah hagaajinta
garoon ka weyn ee magaalada Burco hadii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo dhalinyarada u ballan qaaday inaan dhiirigelinno sportiga degmooyinka Burcana ay mid kasta garoon yeelan doonto insha Allahu. Waa inoo doorashada iyo wadani Soomaa. Salaamu alaykum. Gabagabadii munaasabadaasina waxay mas-uuliyiintani ay agab ciyaareed iyo sidoo kale koobabkiiba halkaas ku gudoonsiiyeen dhalinyaradaasi. Waa Khalid Bakayle, Fagaanaraga Xorta Star, Burco.